بسم الله الرحمن الرحيم كلان تو عنا وناكسن داود يال كسو دو هذا ورقع عاوا ندين هين اي هاقا ميدي وحا كميدا دقال كي وقوع سلاو عيد مدى سومالي اني كوا بنتلان مانتا كود احمر قبل كسناقي اسكر لا اسكا قبصدي سومالي لان وشاعسين اي هوبية قاديد دقال اي كقبصدين بنتلان موشين علوس ولغو قد بي مدوحينا سومالي محمد عبدالله اي فرماجو اي دلب دق دقا او لو دري جبلان ورقد دعوه هنجباد هنا ادرتي الدوله الفدرالكه الصومالي كون ايديس اني ديشد بدن الشعب بيش عالم كو حكومه او دغتي مودكروسي خيل لا قبن قابن دورش خور يا حلالا هوغاميه سركراتسنا على الشباب ولغود لغوبلك جبده دخه غناصتده مغالده بوساسو كو دواقي ارين اي دبسنيان مسؤولين تمام الكاسي اوغو هوري مدخين سعيد عبد الله دني iya caabuqa corona virus oo ku sii baahay wadamada qaarada Afrika, Europe iyo Latin America. fadlan hadii aad nagu cusub tahay daawada subscribe le channel kan haaga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kan hagaag markaana warkii ofisa waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan Soomaaliland iyo Puntland faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay iska hor imaad gobolka Sanaag ciidamo ka tirsan Soomaaliland iyo Puntland ku dhaxmaray iska hor imaadkan ayaa salka ku haya ama ka dhacay meel u dhow deegaanka Yube ee la wareediyay madax banaan ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in afar askari oo laba dhinac ay ku dhinteen dagaalkaasi halka ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan dhanka kale qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Soomaaliland ayaa lagu sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka la yiraahdo Haftima oo 18 km u jiray Yube ee gobolka Sanaag ay dagaalkaasi u dhaxay Soomaaliland iyo Puntland ay guul weyn ka soo hoyeen Soomaaliland ma sheegin qasara ka dhashay dagaalka balse waxa ay timaamtay inay hub iyo gaadiid dagaal ku qabsadeen Puntland ilaa yahatan kama aysan haadin dagaalka ka socdo deegaanka Yube ee gobolka Sanaag gaar ahaan hoostaga Haftima shalay ayay ahayd markii degmada Laasqor ee gobolka Sanaag ay iska hor imaad ku dhaxmaray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland halkaas oo ku dhintay askari tan iyo sanadkii hore 2019 dhowr jir ayaa gobolka Sanaag wuxuu dagaal ku dhaxmaray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland inkastoo dagaalkii maanta dhinacyada guulo muhiim ay ka sheegteen dagaalkan ayaa wuxuu ka qayb yahay dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyay ka socon ee goboladaasi inkastoo aanay xilligaani dagaalkan uu ku soo aaday ay tahay xilli gobolka Bari uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani qoraalka ka soo baxay Soomaaliland ayaa lagu yiri Soomaaliland Puntland waxay ku eedeenaysaa inay ciidamada soo weereen kuwa shalay iyaga ayaana soo weeray Lasqori kuwa maanta sidoo kale iyaga ayaana soo weeray ayay yiraahdeen wixii wara ku soo kordho daawadeel aan idin soo gudbin doona haddii waa la idmo markaanse Mareykanka taliska ciidanka Mareykanka ee qaarada Afrika ee Africom ayaa sheegay in la dilay hoggaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo mas'uul ka ahaa weerarkii saldhiga Manda Bay iyo xaaskiisa oo sidoo kale xubinka ah ee Al-Shabaab qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in labada qof lagu dilay weerar la beegsay 22kii bishan wuxuu ahaa hoggaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo mas'uul ka ah qorsheynta iyo agaasinka howlgallada argagixisada ee xuduuda Kenya oo uu ku jiro howlgalkii lagu weeraray saldhiga ciidamada Mareykanka ee Manda Bay ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa lagu yiri qoraalka Africom waxaa sidoo kale howlgalka lagu dilay xaaskiisa oo xubin firfircoon ka ahayd Al-Shabaab isla barahantaasina mas'uul ka ahayd dhaqaaqyada argagixisada kala duwan ayaa lagu yiri warka Africom taliyaha ciidanka qaarada Afrika ee marka magaca loo soo gaabiyay Mareykanka ee Africom General Townsend ayaa sheegay in tan iyo 5tii bishii Janaayo markaas oo ay weerar ka dhacay Mareykanka iyo saaxiibadiis la beegsaday ay ku raad joogeen cidii mas'uulka ah weerarkaasi weerarkan wuxuu cadeyn u yahay waan sii wada doonaa inaan si aad ah ula dagaalano argagixisada mas'uulka ka ahaa weerarkii Manda Bay waxaan doonaynaa inaan waxyeelo ay soo gaarin saaxiibadeena iyo kuwa Afrikaanka ah weerarkan oo laga fuliyay degmada Saako ee gobolka Jabada Dhexe ayaa lagu dilay xubinta ka tirsan Al-Shabaab weerarka saliga Manda Bay ayaa waxaa lagu dilay 3 qof oo Mareykan ah oo mid waa askari ah halka laba kale oo qandaraaslayaal ahna ay ku dhinteen war saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubaland ayaa lagu sheegay in degmada Baladaxa oo gobolka Gado shir ay ku yeesheen xubnaha ka tirsan labada gobol ee Jubaland ay ku eedeeyeen dawladda
kulankaas ayaa waxaa lagu sheegay ka soo baxay in laga lafaguray xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalooyinka Dolow, Balad Xabluuq iyo Baar Dheere oo ka wadirsan gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya, isla markaana haatan ay gacanta ku hayso dawladda federaalka ee Soomaaliya ee dhawaan halkaas ciidamada lagu daabulay. Jubbaland ayaa qoraalka ay soo saartay ku sheegtay in xaalad halis ah oo bin aadinimo ay ka taagan tahay gobolka, taas oo ay aad uga walaacsan tahay. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dadka u dhaxeeyo 15 ilaa 20 kun oo qoys ay ka barakaceen xaaladda caakiran ee gobolka Gedo, kuwaasi oo wajahay biyo la'aan xoogan xilli lagu gudujiro waqtiga kulaylka ah. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay 23kii bishan ay ciidamada dawladda dileen ama ay diideen in diyaarad samafal ah oo gargaar ah Dolow la geeyo. Waxaa sidoo kale ay sheegay inay geeriyoodeen bukaano badan oo sabab la xiriiray xayiraadda saaran gobolka kadib markii laga qaadi waayay magaalada Muqdisho ama loo qaaday magaalada Muqdisho. Arintan ayuu Jubbaland sheegtay inay ka dhasheen qalqalka gelin siyaasadeed kan amni iyo maamul goboleed oo dawladdu ay ka abuurtay gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya. Jubbaland ayaa dawladda ku eedeysay fargelin siyaasadeed iyo qalqalgelin amni ka wada gobolka, waxaana ay meel iska dhigtay dastuurka dalka iyo hanaanka federaalka, ayay sheegeen. Jubbaland ayaa wax garadkooda siyaasiyiinta waxay u baaqeen shir degdeg ah oo arrimahaasi looga tashanayo. War saxaafadeed ka soo baxay xubnaha dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashada soo socotay Soomaaliya, taas oo la filayo in la aado dhammaadka sanadka 2020 ilaa iyo bilowga sanadka kale ee 2022. Qoraalkan oo ay si wajiye u soo saareen wadamada iyo ururada danaya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in doorasho la qabto xilligeeda. Sidoo kale waxaa madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwa maamul goboleeda loogu baaqay inay gaaraan xal siyaasadeed ka hor doorashada. Sharciga doorashooyinka federaalka ayaa hadda la ansixiyay golaha shacabka 20kii bishii Febraayo. Sharcigan wuxuu qayb ka yahay hab shaqo sharciyeedka doorashada ee asaasiga ah ee laga marmaarka u ah ama laga marmaanka u ah qabsoomidda doorasho qaran oo suuragal ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Inkastoo tani ay tahay bilowga horumar laga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya, haddana waa qasab inay saxiixaan ama ay kulmaan saamilada siyaasadeed oo ay ula jeedaan xisbiyada siyaasadeed dawladda federaalka iyo maamul goboleedada. Saaxiibada caalamku waxay dib u milicsan doonaan wadahadaladii badnaa ee ay la yeelan jireen guddoomiyeyaasha labada aqal iyo sidoo kale xubnaha kale ee madaxweynaha iyo wasaaraha si xal loogu helo arrimahaasi. Saaxiibada waxay sidoo kale ka shirayeen arrimahaasi ayaa lagu yeeray qoraalka beesha caalamka. Meesha caalamka ayaa ugu dambeyn uga digtay dawladda federaalka ee Soomaaliya sabab kasta oo ay isku dayi karto in ay moodo korriin sameysato. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa waxay baarlamaanka dalkaasi u gudbiyeen mooshin kalena sharciga saxaafadda waa ay dhawaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka gudbiya ayaa waxay sheegeen in sharcigaasi uu yahay mid ka hor imaanaya xorriyadda dalka, walow aan mooshinkan la horgeynin baarlamaanka dalkaasi ay uga doodayaan. Xeerka baarlamaanka UK ayaa dhigay in mooshin kasta ay gudbin karaan 6-7 mudane kadib marka ay xildhibaanadu cod u qaadaan in mooshinkaasi laga doodo kadibna lagu dhaqaaqo go'aanka xildhibaanada. Wararku waxa ay sheegayaan in arintan ay u ololeynayaan ururada saxafiyiinta dalka Ingiriiska ee loo soo gaabiyo AUG, kuwaasi oo baarlamaanka UK ka dhaadhiciyay inay walaac ka muujiyaan qodob qaar oo ku jira sharciga saxaafadda ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen inay lid ku yihiin shaqada wariyaha Soomaaliyeed ee madax banaan. Dad badan ayaa isdiiwaan geliyay maadaama Soomaaliya ay tahay dal madax banaan. Waxaa sababa in barnaamijka UK mooshinka gudbiyaan sharciyada in ay ka mid tahay wadamada Soomaaliya ka taagan arrimaha dakhliga. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxay weerar mar kale la shabay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan saldhig ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin nawaaxiga magaalada Garissa. Weerarkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa la beegsaday saldhig ku yaala deegaanka Goriza oo hoostaga magaaladaasi, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Al-Shabaab oo ka hadla weerarkaasi waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ay gudaha u galeen saldhigga isla markaana ay cagta mariyeen sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa inta ay ku dareen inay burburiyeen agab military oo gawaari ay ku jiraan oo saldhigga yiilay. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaas oo toos ahaa. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliyo gobolka Waqooyi Bari Kenya. Inta badan ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa maanta xiran xilli magaaladaasi ku sugan madaxweynaha mamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani.
ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa ka cabanaya canshuurta iibka oo dhawaan lagu rogay, taas oo ku jiro miisaaniyadda wasiiye baarlamaanka Puntland. Shacabka Boosaaso ayaa maanta waxay arkeen goobaha ganacsiga oo xiran, sidoo kale dekedda magaalada ayaa maalintii afraad waxaa taala alaabtii ganacsatada uga soo degi jirtay gudaha magaaladaasi. Fadlan hadii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe le channel kan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag markaana qodobkii dibadda, dhowr wadan oo ka mid ah wadamada qaarada Yurub ayaa markii ugu horeysa lagu arkay kiisas ka mid ah caabuqa coronavirus oo markii ugu horeysa uu ka dilaacay dalka Shiinaha. Wadamada Australia, Croatia iyo Switzerland ayaa markii ugu horeysa lagu arkay kiisas ka mid ah caabuqan corona la yiraahdo. Guudaan caawinta ayaan ku soo afmarayaa warkii habeenay Haga Media, tan war caankaani oo kale nabadgelyo.